dowladda Turkiga ayaa goordhow waxay shaacisay inay aad u dedejin doonto qorshaha ay ku soo rarayso ciidamo ka tirsan kuwa difaaca badda waddankaas u dhashay iyadoona xukuumadda Ankara ay tilmaamtay inay wado dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabka galaangal siyaasadeed ay ugu yeelan karto dhanka Soomaaliya. waxay tilmaamtay inay diidayso in badda Soomaaliya Yuhuudda ay soo degaan isla markaana dhanka badda cas deegaana ka tirsan dhanka Somaliland ay saldhigyo culus ay halkaa ka sameystaan. sargaal soo ka tirsan dowladda Turkiga gaar ahaan waaxda difaaca badda ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu socoto hadda ay muujinayso dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira qaabka xukuumadda Ankara ay uga jawaabayso baaqida kala duwan ee caalamka iyadoona saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay tilmaameen inay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrintaasi. ila wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraansi waxay u sheegeen in saacadii u dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay baaqiyo kala duwan u direysay dalal dhowr ah waxaana dalalkaas ka mid ah Turkiga oo aqbalay heshiiskii 2024-2025 ay wada galeen ahaa in la ilaaliyo badda Soomaaliya xilligaas oo Itoobiya ay shaacisay in ay badda Soomaaliya qayb ka mid ah ay qaadanayso iyadoona xilligaas heshiis ay la gashay dhinaca Somaliland. ila wareedyo kala duwan ayaa inoo sheegay in maalmihii u dambeeyay ay socdeen kulamo kala duwan oo Muqdisho iyo Ankara u dhaxeeyay iyadoona kulamadaas diiradda lagu saarayay qaabka loo gaari karo hadafka weyn ee la xiriira arrintaasi. ilahan ayaa dhanka kale waxay tilmaameen in saacadii u dambeeyay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrimahan iyadoona saraakiisha iyo mas'uuliyiintuba sidoo kale ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo isku dayo kala duwan oo ay ku doonayaan qaabka ugu fudud ee loo gaari karo hadafkaasi. warbaahinta ayaa waxay si toos ah u soo xiganaysaa saraakiil ka tirsan waaxda difaaca Turkiga kuwaas oo la sheegay in ciidan ka tirsan kuwa badda waddankaas ay u soo diraan Soomaaliya kuwa oo wata maraakiib doomo diyaarado iyo sidoo kale qalab kale oo ay ku dhiganayaan ama ay ka dhiganayaan saldhigga Laas Qoray oo marka hore halka ay gaari doonaan kadibna waxay qorsheynayaan sidii Berbera iyo deegaano kale loo tagi lahaa sida wararku ay sheegayaan. Israel ayaa dhankeeda waxay gudbisay baaq ku aadan in aanay xilligan Somaliland aqbalin arrinta ku aadan in Turkiga uu tago qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaas. hayeeshee waxay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay wado dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira isku dayadaasi iyadoona mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ay tilmaameen in heshiisyada dhowrka ah oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga la dhaqan gelinayo. saraakiishii mas'uuliyiintu waxay hoosta ka xariiqeen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan sidii saldhigyadan loo dhisi lahaa iyadoo weliba si degdeg ah arrintan loogu dhaqaaqayo. xubin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ay socdaan isku dayo kala duwan taas oo lagu doonayo qaabka ugu fudud ee loo gaari karo. ila wareedyadan ayaa dhanka kale waxay warbaahinta Xuraansi u sheegeen in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay diyaariso ciidan ka tirsan kuwa badda Soomaaliya. dalal Masar ay ka mid tahay ayaa lagu kabi doonaa ciidamadaasi iyadoona abaabulka iyo qorshaha weyn uu yahay qaabka ugu fudud ee loo gaari karo hadafka ugu weyn ee howlgalkaas loo sameyn karo. sargaal sare ka tirsan dhanka iyo ciidanka badda Soomaaliya waxa uu dhankiisa tilmaamay in maalmihii u dambeeyay ciidamada heegan buuxa la geliyay iyadoo aan la ogeyn tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso marka la eego dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku saabsan arrimahaasi. ila wareedyada waxay dhanka kale noo sheegeen in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya durbaba ay bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira taas oo lagu gaari karo hadafka ama ujeedka ugu weyn ee ku saabsan in la gaaro howlgalladaasi in natiijada ka soo bixi karta. dowladda Soomaaliya ayaa durba bilowday inay sameyso dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira arrintaasi iyadoona saraakiil ka tirsan dowladdu ay dhanka kale tilmaameen inay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan qaabka ugu fudud ee loo gaari karo saldhigyadaasi oo hadafkooda si meesha looga saaro isku day walba oo la xiriira intaa ka mid ah dhulka Soomaaliya la qaato. isku dayadii ugu dambeeyay ee socday ayaa waxay durba bilaabeen inay ka filciyaan dad fara badan qaarkood ayaa la xiray waxaana inta badan saraakiisha iyo xubnaha la xiray ay sheegeen in aanay ka dhiidhi karin marka la eego wax ama aan fiirsan karin wax walba oo ku aadan dhibaatada dalka guud ku soo wajahan taas oo ka mid ah heshiiskii dhowaan la shaaciyay ka oo keenay in culamo badan iyo shakhsiyaad aqoon-yahanaha lagu xiro deegaano ka tirsan dhanka iyo Somaliland. sargaal sare ka tirsan
dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhanka kala tilmaamay in isku dayada iyo dadaalada kala duwan dowladdu ay wado diiradda ay saarayso wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinta tan xigta warbaahinta xuraansi ku daawad kuma santahay daawashadii ku xirnaanta janalkayga.